buuggaas sidaa laydin sheegay waxaa qoray cali yuusuf ducaale oo b h d oo inala fadhiya waxaanu kaga hadlayaa magac laga miskiin ma aha ee dhimbiishii halganka horisay ayaabuu ka hadlayaa intaan markan ka yimaado madashani waxay daaran tahay oo keliyaata waa buuggaas dhammaan dadkiina kala duwanna waxaan u soo casuunay waa buuggaas wuxuun baa doonayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo buuggaa nagala shaqaysay min bilow ilaa iyo dhammaad oo hadda uu taagan yahay waxaana rajaynayaa dhammaadkii baynu taagannahay si uu qurux bato dhammaadku waa sidaad idinku xafladda iminka u dhigtaan sababtoo ah annagu hawshayadii waxaan u malaynaya inay halkaa ku eeg tahay ee waxay ku wareegi doontaa cidda halkan loogu martida yahay oo mas-uuliyiintu ugu horreeyaan iyo qoraaga buuggu dhallinyarada kala duwan ee qabanqaabada buugga muddada bisha ah soo waday waan u mahadnaqayaa wasiiradaan u mahadnaqayaa oo ugu mudan yahay Saleban Cali Koore wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiirada kale ee wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo isaguna si fiican uga shaqeeyey waxa kaloo ragga aadka uga shaqeeyey ka mid ahaa oo aad noola shaqeeyey Liibaan Ismaaciil Buraale guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa rag badan oo aanan koobi karin Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna ka mid ahaa raggii aadka noola shaqeeyey waxa kaloo jira shirkadaha kala duwan ee leh qayb daabacaada iyo qaybo kale oo fara badanba sida shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo shirkadaha buugga daabacay sida Sagaljeed dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin kolley mahadda annagu aanu leenahayna waa tii qabanqaabada uun sida tigadhadii aan idin soo gaadhsiinay baahintii aad samayseen iyo sidaad noogu timaadeen baan idinka mahadnaqaynaa mar kale mahadda ugu badan waxaan u jeedinayaa bahda saxaafadda oo isku duuban wariye kaste iyo TV kaste aad iyo aad baan ugu mahadnaqay sida hawsha u baahiyeen ay kaalintii loo baahnaana u gaadhsiiyeen waa soo dhaweynayaa mar kasta qof kastoo madasha yimid madashana way noo furan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa yahay waa uu mahadsan yahay waxaan imakana u yeedhayaa shirkaddii buugga daabacday Sagaljeed